waxaan leeyahay ciidani oo ciidina ugu horeysay ama ciidaha kale aan ummadda kale la ciideyno oo aan la midnahay dadka caadiga oo kale. waxaa fursadaas inoo suurtageliyay Allah subxaana watacaala thaaniyan xildhibaan qaran Soomaaliyeed ahna ah Mustafa Sheekh Cali Dhuxlo, jacayl walaalaha Soomaaliyeed gaar ahaan dadka aragala inuu caawiyo oo mar walba la qaybsado farxadda maalmaha ciida farxadda ah, iyo maamulka dugsiga hoose dhexe ee Albasiir iyagana waa u mahadcelinaya. aad ugu faraxsanahay munaasabada nagu soo dhow ciid ul fidriga. maasha allah maanta aan maxay ahayd isku diyaarinayno. runtii waxaan aad ugu mahadcelinayaa xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxlo oo ka qayb qaadanaya munaasabada ciid ul fidriga. waxaan leeyahay baarak allah, allah ku xifdiya insha allah. idinkana waan salaamaya. bismillah, magacii waa Aisha Cabdiraxmaan. waan ku faraxsanahay xildhibaankeen oo dar ciid oo noo gada ku faraxsanahay. waxaan leeyahay hambal iyo xildhibaankeena oo ku mahadsan yahay saacidaad uu na saacidahay. maasha allah idinkana waa mahadsan tihiin. maasha allah dareenkii lama soo koobi karo. waxaan uu jeclahay dharka hadda soo bax sida cabaayadaha oo kaleeto. waa runtaantii waa ka mahadceliyeeyaa xildhibaanka Mustafa Sheekh Cali Dhuxlo. waxaa soo qaatay dhar qurux badan oo ah nuuc madow iyo nuuc kale ah. maanta runtii aad aad iyo aad farxadna ii tahay inaan maanta carwadan imaado. ayadoo runtii ay tahay mid dhiirigelina. waxaan u imid si gaar ah dadka baahida gaarka qaba, gaar ahaan iskuulka Albasiir oo ah iskuul runtii aad iyo aad aan isugu xirannahay. waxaan aad iyo aad u jeclaanaa in ummadda Soomaaliyeed u sheegay meel walba joogto in runtii ay aad iyo aad muhiim u tahay. waxaa lagu jiraa 10-ka dambe Ramadaanka. waxaa loo baahan yahay dadka dhibaatooyin gaarka qaba runtii in la taageero, garab la siiyo, laga ducaysto, la dhiirigeliyo, la tuso inay yihiin dadka qayb ka mid a bulshada oo u baahan runtii in la garab garo. anina Mustafa runtii waxay ii tahay dhiirigelin maanta in halkan imaado oo caruurtan oo halkan ka dukaamaysanaya oo ah ciyaal aad iyo aad iskawar qabno inaan u imaado in la joogo. runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay anagoo ku hadlaya magaca iskuulkeen dhoolayaasha Albasiir ee degmada Waaberi. waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxlo oo maanta tiro ku dhow 42 qofood oo isugu jirta arday, maamul, macalimiin iyo shaqaale guud ahaanba wada ciidsiinaya, isla markaana u iibinaya dharka ciidda ayay maalinta ciidda xiran lahaayeen. marka waxaan leenahay xildhibaanka weligiis ayuuna garab taagnaa jiray, haddana waan u mahadcelinaynaa. waxaan leenahay ajar iyo xasanaad allah kaa siiyo. runtii ardayda aad iyo aad ayay ugu farxeen, wayna ku faraxsan yihiin dharka ciidda aad maanta u iibisay. waxaan leenahay waa kaaga mahadcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad anigoo ku hadlaya magaca guud ahaan iskuulka Albasiir. aad iyo aad u mahadsantaa.
iyo xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxlo oo ah safiirka bulshada Aragala. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Xildhibaan Mustaf, waxaan leeyahay halyeey garasho dheer, iyo xildhibaan Mustaf, waxaad tahay bulshadiisa ruux jecel. Hal heeskaagu waa guul, hamigaagu waa hiil, hanaankaagu wacan taariikhda ruux geli oo lagu daydaad noqon. Dar Ilaah jacaylkaad noo muujinaysaa, dunidanba laga helayno mas-uul lagu daydaa tahay. Haddii ay jiri jirtay inaan annaga raadino madaxdeena, alxamdulilah maanta waxaan haysanaa madax soo raadisa dadka baahiyaha gaarka qaba, gaar ahaan madax soo raadisa ardayda Aragala meel walba ay joogaan. Marka waxaan leenahay guuleysta, taariikh cusub ayaad furteen, bij cusub ayaad kaga jirtiin dadka baahida gaarka qaba. Markii koowaadna maahan, mar walba sidaasuu noo garab taagan yahay, hadday Ramadaan tahay, hadday ciid tahay, iyo hadday bilihii kale oo lasoo dhaafaba ay tahay. Marka runtii waxaan leenahay ha guuleysto. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna waxaa ugu baaqaynaa in ay ku daydaan islamarkaana wadada wanaagsan ee uu xildhibaanka ku taagan yahay ay sidoo kale ayagana ku sii joogaan. Dadka baahida gaarka qaba waxa ay qabaan ma aha keliya duruufo lacageed ama dhaqaale, waxaa loo baahan yahay xataa baarlamaanka iyo dhinaca sharci-dejinta laga caawiyo, sababtoo ah imtixaanaadka iskuulka marka la gelayo iyagoo dabcan baahiya gaar ah qabaan, waxaa loo baahan yahay habka imtixaanaadku geli lahaayeen in iskuulaadka lagu talagalo. Waxaan mar walba dhiirigelinaa dadka Soomaaliyeed ee garabka taagan dadka baahida gaarka qaba, mana ahan dadka Aragala, waxaa jooga kuwa dagaala, waxaa jooga kuwa dhagahay iyo aragga wadala, waxaa jooga kuwa kale oo naafooyin kale iyo cureennimo kala qaba. Dadkaasoo dhan annaga ku imtixaana waxaana loo baahan yahay inaan garab istaagno oo aan runtii mar walba garab taagnaano. Weliba bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa loo baahan yahay inaan muujino diinteena Islaamka waxa ay ka qabto dadkan in loo gargaaro, oo aan garab istaagno, oo aan ka farxino, oo aan u muujino inay mudan yihiin habeen maalin la garab taagnaado. Annagana ka maamul gobol Banaadir ahaan aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, u taageeraynaa dadaalkan oo wada xildhibaanka. Waa dadaal u baahan ku dayasho qof walba Soomaalina looga baahan yahay. Kale waxaan ku jirnaa bil Ramadaan oo 10-kii u dambeysay ah, iyadana 4-kan iyo 10-dan waa mid runtii ajar iyo xasanaad laga helayo. Dadka ugu mudan oo lala afuro lala joogana waqti lala qaatana ay yihiin ayagana, waxaan uga mahadcelinaynaa runtii dadaalka aan kala go'a lahayn oo ay wadaan oo ay wax ku baranayaan oo ay ku muujinayaan qof kasta oo bini'aadan ah inuu Ilaahay siiyey haybad iyo karti, aqoonta aad baranaysaanna ay keenayso in bulshadiina ala mid noqotaan. Waayahay, waxaan markan mikrofoonka ku soo dhoweynayaa samafale xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxlow, haldoor Soomaaliyeed oo qaran. Waa kanaa Cabdiraxmaan Jeelaani maya 5 sano ka hor aan isbarana caawa isagiina warkii tabinayo. Sharaf ay ii tahay karaam runtii anigana aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaana aaminsanaa dad fara badan oo madaxa inay beridka soo bixi doonaan oo dalkan ay hagi doonaan, iyagoo runtii weliba kalsooni isku qabo, aaminsan inay dadka Aragala, dadka iyagoo Aragala weliba dad Araqaba inay la tartami tagaan kana horeegtaan. Marka Ingiriisku hadlaya runtii waa la yaabaa sida ay dadaal u muujinayaan. Hadda waxaa jira arday iskuulku iyo maamulka iyo macalimiinta ay aad ugu dadaaleen oo loo diro South Africa. Ardada haddii arki leed runtii waa yaabi leeda. Anigu wax weyn kama geysan, laakiin mar walba waa garab taagnay. Mar labaad, mar saddexaad, aad iyo aad u mahadsan tihiin sida barnaamijkan caawa uga soo qayb gasheen. Waa idiin mahadcelinaa anina mar walba waxaan jecla inaan garab taagnaado ardadan iyo kuwa kaleba. Waxaana ka codsanaa dadka Soomaalida oo Ilaahay siiyey hantida iyo dhaqaalaha iyo maalka inay dadkan garab istaagaan kana caawiyaan waxay uga baahan yihiin, waa awoodaane. Annagana ka maamul gobol Banaadir ahaan, maamulkan waa is aragnay, waa wada hadalnay arrimaha ugu horeyso sidii loo heli lahaa dhul ama iskuul ka baaxad weyn kana joogtaan. Waa u tafaxeydanaynaa, waa u istaageynaa, waana ka shaqeynaynaa insha allah. Waxaan Ilaah ka baryayaa dhammaan ummadda Soomaalida meel walba joogtana in Ramadaankan uu noogu dhammaado bashbashi barwaaqo, Ramadaanka Ramadaankiisana aan ku gaarno farxad iyo raynrayn.